السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. خيار تشرفت مضن كسو دوادة كنال كان عافيماتك يدريال كعافيماتك إنو ما أنت كسو قادن دون بل وافيت كآتك أو ديبسك إيا حنون كبضان يلا يلاتو مستربيشن كاللو قدها قلان صومالي هانا إنو نقا نو عادة فوش حوني سيقادة وحيابها آتك أو ديبتا إيا ترحان تبضان ee laga dhaxlo ayaynu doonaynaa kiliib karanaynu ku soo qaadan waa kiliib wacyi gelina oo runtii awareness aynu uga dhigayno generation keenna yarya ama marka dadka shaydaan ku qurxiyay inay ficilkan ay sameeyaan sababta aynu soo qaadanayno caadadu caadadan aadka u foosho xun ee la yiraahdo siigada waa mid runtii ku soo badanaysa guud ahaanba caalamka dhalinyartuna waa mid ay ku dhacaan oo inta badan ay sameeyaan kuwo badan walow ay jiraan kuwo ilaahay u runtii ka shaafiyey oo aanu shaydaanu qurxin oo arrintaas aan haweysan ama aan ku dhicin oo aan mid iyo laba ahayn kuwo aad u badan oo hor runtii dhalinyaro badan si kastaba ha noqotee arrintani waxay qofka ka dhaawacdaa marka laga yimaado spirituality-giisa waxay dhaawacdaa xagga maskaxda iyo mental problem bay ku abuurtaa qofka psychologically waxa uu ahaadaa mid nolosha aad ciriiri badan ka gala waxa uu ka raagaa ama dub uga dhacaa goobaha ay ka socdaan camalka iyo shaqadu waxa kale oo qofka noocan oo kale ku dhaca ficilkiisa waxaa laga arkaa daal waxaa laga arkaa tabcaan waxaa laga arkaa faanlaan iyo xusuusta qofka oo ku yaraata waxaa laga arkaa qofku inuu daalkaas iyo dabcaanka uu ku tarsaday tamartarida inuu ka baqo inuu sameeyo wax cusub inuu guul dhaliyo iyo inuu galakafuul yeesho oo galaka hadal yeesho qof soconaya oo progress iyo horumar ku jira noqdo arrintani waxay liciifisaa qofka tarankiisa xubinka tarankiisa iyo taranka laftiisa iyo ninimadiisa iyo sharafta iyo cirdiga qofka ayay baabiisaa hadhowdo ninkani haddii uu guursado waxaa inta badan ku dhaca fashil dhinaca qancinta xaaskiisa iyo la jooga sariirta iyo lacdanka marka la joogo inaanu waxba tarin arrintaasu waa arrin runtii ku soo noqnoqotay guud ahaanba dhalinyarta qaar ka mida sida runtii qoraallada aanu ku aragno ama lana soo weydiiyo xilli kasta iyo mar kastaba sidaa laajigeen waxaynu dhalinyarteenna codeer ugu sheegaynaa arrintan inay aad uga fogaadaan oo markaa caafimaadkooda ay ilaashadaan oo ay ilaashadaan sharaftooda diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo qof ahaan iyo xurmad ahaan intaba ceeb bay kugu tahay inaad ficilkan samayso haddii aad shahwo dareento guurso sida rasuulkeennu tilmaamay yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ilbaa falyatasawaj taa macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu soomo ama inuu guursado haddii uu awoodo waa nin wiilka shabaabka ama gabadha shabaabataas sidoo kale intaas ayaynu kaga tegaynaa kiliibkeenni ku saabsanaa weliba qodob iyo laba kuma soo ururin karna xilliyo badan baynu ka hadli doonaa sigada dhinaca aragga siday u rido fahanka waxbarashada baqashada qofka foobiyaha uu qaado waxyaabahaana mawduuciyo kale aynu si santifiga ugu soo qaadan doonaa la sheergareeya oo la sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay inay ku soo biiraan kanaalkeennan oo runtii ayaguna inaga mid noqdaan intaasaynu kaga tegaynahay salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.